habaadow bulshooyinka isku hirada oo meel saldhig ee kiraam la hayna ee bulshooyinka qasaba waxyaabo oo had ka ku baxsan raala balankayn laka qasaba wa degan ee walaa walaaga soo biyaano muuriyaan bismillaahir rahmaan rahiim ee salaamantiin baahdo warbaahint wali faday warbixin yar inuu nasiin ku siino dhacday shalay ku dhidi ee irito horo oo lagu galaa xarunta danab ee beledoogle شلي قلب عبارة تمونكي ساع قلب نمو نو ولا وين روغو يا ولي هي ويري وزير كاشن لك الصومالي ولي ني انشاغي ما دام هرابتي باورتي دانا بلا فصحي باورتي ارادن كحيرنا ينو موريانتي اسبارد دكدا سي تومبير انت روغن لا فصحي ان باورتي عصبايتي كويتي لا فصحو دانا من مسؤول كو اتف madama baawrti opsadeeno baawayno xaruunti baawrti roogan iyo roogan ee wasiirku wali bay eedahay in kana nagay wali waa codsaday isla saacadaas in aan bah baawrtaas aan seedo waana aan fasax ee anoo dhiniga wanaag ku fiiriyaa runti maslahayna walaa bulsho dhii doona maslahayna anoo dhiniga wanaag ku fiiriyaa madama wasiirki hanay la hadalay ilaabtina danab caawiyeen baawrtii araadanka xayirnaaytay ee uuna muddooyinka intan roognay arantii oo ka jarnay in baawrtii markii uu koonay oo fasaxnay kadib in meeli ciidannana ka diyaariyo ee oo baawrtii markii dhagaagtay baxbadnaanay bilaaw taasoo anan aragay runtii ku talagalka in haay in maylan raayso meelo kale lagu soo biyo dagaal saacada socodiya qaaday runtii khair ilaahay si askarta eedan dadale walaay ku talagalka hayay la fadaay waqtigaas in dhiyaan wal ku horseeday wali wali lana oo in sheegana qof kasta oo ku seeyto wala ween ina waaxishe oo isbaara taalo mu ku taba doogno ilaahay idin sheeg isbaara go'aanka ku deerni in deegaanada koonfur galbeed isbaara lagu zuuliyo la musaafir ilanka dhimna baawurta socdaalka ilanka dhimna meelo khawaarij ba haysata meelo khawaarij tan haysana in si nabad ah la ka marax baawurta ka socdaan iyo fadaana ilaahay idin sheeg go'aankana kaaso id kasta oo korkoytoon iyo leh korkoytoon isbuucan aan anta roogi wali eedan iska day maadaama xoog dalka soomaaliyeed oo qiibasha shishal gadiisan degmadan deganta waleen haysaday horta hay'ado amniga degmada in kuma dayin laakiin walbadan oo baaris ah uu soo bini walbadan oo kulumay oo uu la qaadanay wali ogaanay in badan raalab uu ku hayn isbaarooyinkan in la qaado markii la ku reebo shakhsiyaad oo taliyaal ah muddo isbuuciye ee wali la xariiranay taliska qiibasha shal gadiisan wasaaradda gaashanlig ciidankan specialka ee umeelan roogo araadan degan oo waaba maleeshiyaadkan ba runtii unan arag ahayn in awuristiyo iku warqabshooba geebweynka leen unan arag ahayno taas oo wal faylan hayn hadafkii inta danab an deganaayteen an hayn wali ogtiina wali deganyiina xaruntii danab bujo baawur ina tra iyo meelo laka dhacay qof musaako fur ee meelo laka baarada kaamari kiirin ku warqaban mana mal ku reebo meelas marka walay haneen ku batay kan isbaaradan taalo maleeshiyaadka iki ciidan ka hayay ilaaliyaayay oo meelas deganaayay amniga meelo la ka laayay in walwiin oo xil ab aan ku saaranayna arantaas ba raali ka yahay mararka qaar markii la fiiriyo walilana meelan koonfur galbeedu wadnaagi koonfur galbeedu waliba koonfur galbeed shireed iyo koonfur galbeed wadnaajew jidkan wal gorgortan ee lagu galaa majaro qof kasta oo amniga inay kula shaqeey hayta inay kula shaqeey waayna through wali good be dogna idiye qusayd qofkii amniga inay kula shaqeeyana walba maneen ka taraa inuu sanay la roogo deegaanka isbaarada qofkii inay kula shaqeeyana lanki shabaabkii inay kula diriraana lanki ciidamada deegaanka roogto inay shaqeeyana oo koonfur gabeed in maamulka in la shaqeeyaan wali buwaahada wali usan roogo in shaqeeyo wal uu golo doqon maa laakin dawladda koonfur galbeed ka soo nafaylay iska qabt wali ku shaqeey doonta amni shee ku shaqeey doonta wali la dirri doonta isbaaraley wali la dirri doonta khawaarij maadaama umutaan uu adeegan
intaas markii ku gudub wali jare awa faday inaan dadkan clear gareeyo deegaanadan hadda meel isbaarada la dhigay ka dhaw wali degana dad shacabkaan ah oo eed aan dhibban oo runtii muuriyantaas qof ku qabado waaysan oo leh baado bulshada isku hirada oo meel saldhig la kiraam lahayn bulshada ka qasaba waxyaabo oo had ka ku baxsan raala balankayn la ka qasaba wad degan walaa walaaga soo biyaano muuriyam taaso runtii meelan rahawna lahayn yoona wali ka bishaareysadaasana ilaahay idin shee muuriyam isin mise roogu doonta ciidan dawladeed yala sanjeena doona ciidankaas dawladda la shaqeyn doonta ciidankan wali amrinyina qof shacab ee oo deegaankan ka nool in walba aan weelna oo iyo shacab shoo ay nooc kasta haado qabiil kasta haado qof shacab ee oo deegaanadan ka nool ciidanka dawladda koonfur galbeed ciidan aan ah iyo wala shaqeeya amni shoo iyo wasugaaya walaay kaalmo ayo weydisadaan iyo weydisadaan ilaahay idin shee dhigshona xaranka ku eey markana saasan lahan uu nolankii lan dilu wal dile go'aanka sa qaadanay yaani ciidankan haado iyo hoofada shakhsi kale haada iyo hoofada deegaanada koonfur galbeed wali lu kargeliyey laakiin la dilay in la dilo waa isla goobtaas laga dilay waliba lan daahin marka propaganda fara badan oo dadka shacabka ee deegaanadan nool la geliyahay oo dadka siyaasiinta ee geliyaan dadka ma aragne danta gaarka leh geliyaan wali fadaana in walba ku jarna in una siin sheegno deegaankan una dawlad hatan waqti haadarkan waliina ku shaqeeyna wal kasta oo deg dawladnimadaas awood in la tahay in ku shaqeeyto iyo ku shaqeeyaan walaay awood lun waay hadda wal awood lun waay waay intaas waliin gudubay wali jare lanko saaxiibka ay hiraabta dhugun sudaay xilwaan daahir amin jeesow la araa horta wali lahaa xilwaan daahir in badan walku xishooday qofkan hoob uu xishood aan lahayn qaab aan la dhaqamaas ma leh walku xishooday xilwaan daahir deegaan doorashadiis ma ah deegaankan deegaan doorashadiis hir shabeello horta wali eedan rajeeyay inuusa deegaan shaylay walaay hadda ku dambeeyo ku dowa isku dhaafo deegaanadan oo koonfur galbeed dawladdu ku talayahay dadalata xilbanka mid kale leey reerku is sheegahay xilban daahir wali ogtiina ma'uusleytan usuu inta ka aasaasay ayaan tin koreeyti wali nin sheegay inuu si shabaab la dirraw laakiin wali ogaanay xitaa baawurkii arra qodaa in beesaal ay ku qaado taasoo ceebka xilbanadeena federaalka naftasho ceebka maalanta in kiyarna deegaanadan wali han ku xaroodaysay lacag tuman iyo dhowr kun oo doolar ah shakhsiyadiis markii la ku reebo walaa askarta markii aan hadda inta kooyay dhibaatada badatay xildhibaanka isla hadalnay markhaatilad wali gobro ku hayay taliyaha ururka militariga wali gobro ku hayay abaan duulishay wali gobro ku hayay guddoomiyaha degmada wali gobro ku hayay saraakiil kale una oo wali islana maadaama mas-uuliyad gaara na saaranta deegaankan deegaankan ay ku nahaano in xildhibaanka bal la kul hadalo xildhibaanka wali inay xaqiijiyey baawur walaaga islahaay inuu sahla bahay qeybta s n a dhaxasheen dhadil lama baawurna diidan nimankii usa markii horeba araadanka aasaasay in usuubban diidan walaagii beesahaay usa sii jareenna ku goosadeen usa shaqanka lahayn in isbaaradii la qaado dawladda koonfur galbeed hadda go-aankaas deertayna usa taageersanyi caddeemana walan haay waana dewal oo cadu geeka wali ku dhugunsaday marka saaxiibkay oo leh maylan raayus ciidankaas isbaaro magaadadaana ciidankaas shabaaba la diriraayeen ciidankaas sawal weelayaan ciidankaas sawal weelayaan uu soo leeyaya geeka dhugunsaday runtii wala ku xishoodu xildhibaanka wali lanaa xildhibaankaanoo ata xildhibaan soomaaliyeeda ata ma fadaana inuuna kiin gefnu ma fadaana in walaa bershoola ka arra ma mudanaydi laakiin wali lanaa ka gaabayaana xishow deegaanada adalaha koo dooradayna dantiyo ku hadal dhibaatadiyo ku hadal iyo walan goboy deegaanadan xildhibaani lan dooraday niimatala golaha shacabka xildhibaano wali lanaa dawladda hoose oo dawlad goboleedka ee lana wasiiri lana federaal iyo dawlad goboleedba lana maalin kasta marka in aad la surnaato deegaan aad la hakeen ku dooran dhibaatadiis aad aan surnaato runtii wal fayla ma ah wala ku aqbala doonona ma ah walaahi hadda ku dambeeyay wali mar lamaad iyo mar saddexaad bakinka nagay hoobada dadka qabyaalad geliyahayd inta qabyaalad ma taalo koonfur galbeed
qabiilada degaan oo dhan iyo dawladan ah shacabka iyo mas'uul ku ah wasiiradii iyo mas'uul ku ah deegaanada sidii la hormaray lahayn iyo ku shaqaysay amnishay ilaahay idin shee ee walbadan marka oo ada isku ka qasan wali rajay in ada shal biido rajay ee anoo wali ba idin jeela waa waxyaabo qaar in dadka mas'uuliyiinta in aan ku sheego oo hoos aan fayl lahayn laakiin walaal ada ka dhaqmaas runti wal koonfur galbeed ogtu walan dul qaadaawna ma ah walaal haa tu ku dambeey un wali go'aan ku deernay isbaare in deegaankan taala keenka naga eeda keenka naga lan kasta oo isbaare dhikadoona qaado dariiqo dilsheeyniin binaawi sidiis ama aniga dhaladooy misalan ko kale dhaladooy ama ko kale dhaladooy walaalaysay macna weyn masuubiyaas laakiin qaado dariiq dil leeyley wal kale xal ema leh dawladda Soomaaliyeedna neel qabt fikirkaas runtii madaxweyne Xasan Sheekh arintaas eedan ku hadlay qaado dariiq walaal ku soo bii lahay eedan faahfaahay madaxweyne hal arran ee wali buu oo dadka inta badan sheegayaan dadka ehelka oho una dawladdan ku tirsano shacabkan ee eedlan ku dhaadhiciyo in deegan duulan la keyin in qabiil duulan la keyin in hoolo duulan la keyin ee eedlan ku dhaadhiciyo walaysay xaqiijiyaan koonfur galbeed shacab sheeyeesin ku jeel shacab shee wal kasto oo shacab shee ka badbaado wanaagsan ku jeel yaani in todo maalmood inta fadhiino geedoon hoosti inta fadhiino baawr roron ee oo masaakin roron in lagu qaado halkay baawr $300 ee oo sharciyana in haysan lagu qaado qiyaas kortaan ee walilata marka walilana qof kasta oo isbaaradaas hoogu ku jirtay ama wal ku qaaday jare intii aad hore ku qaadatay ilaahay in ku obsoy ilaahay na toog in aad ilaahay ko cafi walaay xaarangeed isticmaalin kutubud sheegana lana laakiin isbaaradan malaaq bal doono meel saka dhamaatay dawladda koonfur galbeed masuuliyadda guud oo amniga deegaanadan si rasmi ah ayaa waan la wareegtay maadaama hadda SNL iska lahay una aragahayna SNN una aragahayna wasiir sheebki shalay arantagni dhahridiyay oo runtii walbadan una dareemaan italiyaasha qaybo deegaanadan roogu ama italiyaasha guutooyinka meela raayso deegaanadan roog walbadan una ku dareemahayno kulli dawlad hanana isla xisaabtamo doono walbada mufadaana in ciidanka idaacado uu ku lahadan dawlad hanana isla xisaabtamo doona walaal rasmi ah jaroona yalka dhagma doona wali ogtiina oo reer koonfur galbeed mufadaa in aan sheego ciidamadan specialka danab deegan kasta wali ka dhisinina qaab dawlad goboleedan dhisinin dawlad goboleed kasta ururka markaas uu roogo dawlad goboleed kasta la shaqeeyo markii san fiidan kasmaanyo urur roogo danab dowlad goboleedka sala shaqeeya meel ma aragna uu sigaaran ka shaqeeyo ama ma aragna uu federaal ay hoolis deegaankii baan la shaqeeyay hay'adoo shii amniga la shaqeeyay ma aragna saasoo kala Puntland la mid way galmudug waa Hirshabeelle la mid way waay koonfur galbeed Shileediye ka weele in base kin ku weynayna ka taalo ururki inta ka shaqeeyna la arhay adoogii amniga koonfur galbeed ma la shaqeeyo isbaare leeyda oo magaaladan iyo deegaanadan isbaarada dhikadaasu ihe adoogi sharciiga hay oo amniga koonfur galbeed isbaareleydii aan roon danab markii san fiiridan yaani shakhsiga xukuumaa ma laakin nidaamka inta la kasoo bii oo walbadan ku qaldan dawlad haagna wali shilan ku hadal arantu sugee insha Allah wal ku xisaab kuma doon ururki danab rasmiga hay oo deegaanka lanka tirgalay koonfur galbeed ee doosh amniga la shaqeeyay walan baahin yahay hoban la shaqeeyana degnaanti walba ma neen taraaso wali hadan ila qowdahay mulay sababtay xaradi danab ya wali degana maleeshii degan wala ka dhacahay maalan kasta markii la sheego la weydiyoon wali kaleena una danaba anaha may la raayis wala bisho magala koran wadana may suubiyaa sabab shacabka min badbaadiyaan shacabka agtii wala ka dhacay meeliyo amniga suugaay hoob badbaadiyaan may suubiyaa act iritiyo hoob dadkii masuuliyiintii deegaanka hay hadii iriti danab la ka weerar rahay may suubiyaa danab may xisaaran arama go soo dhan marka wala iska xisaabtamo doona ilaahay idin shee koonfur galbeedna ma email oo bahal galeen oo bahal isku gala oo darshe aan fikiraane ama lando waana ma ee ad kasto oo sharci ah oo meel degan insha Allah walaahay tagu dambay wala isla xisaabtamo hay'adina ila shaqeysoona ila shaqeys hadhawayaan hay'ad Soomaaliyeedu hay'adina ila shaqey wayso sakalan shaqeysoon aragnoona sheegan idii qusaytiyana in sheegi doona ilaahay idin shee walilana marka dadweynaha reer koonfur galbeed
ولی ات اینکه آمانه تین استدی سن گرب سرن تین هیدو آمنیگ کنفر قلب میل کسیو کور جلاین سدید قبل ولی لنها ساسن گرب سرن آد ولی لنا ات اینکه آمانه ایت اینکه آمنیگ کنفر قلب غیبوش شلگ دی سن نوع کس تو اصلیان این شعب شو بد بادیان شعب شو انشقیان گرگرتون نم کوگلنا والکس آش شعب شو دباتیا و الهی این شی ایت اینکه ماسن تین مرکل عدد سفاف فاین تاسین کسی فضای دیگی جریانه انتی حدت دگاله دن خواریج تصاعده هم ولی دیگه جرای گوته براسل وایل مایلر رایس اساسینیشن لکسوبی ام هیبلاس لکسوبی لکن ولاب برشو مملایانه این مایلر رایس میلو برشو کردیایا وقتی دکار کردیایا مملایانه مرکا ایدن مهسنتین انشالله و انتاسک جایی دانا ولای فاهین اند کلی ادیا قصه توی سی دانا ارموگن ایسی اندیا ilaahay idin sheeyna wala ku tabo doonay wala weyn oo nafta qabno bu wala weyn oo nadiif ah eeriidii oo nadiif ah oo isbaarlaan ah oo nindo ayaan shacabki uu masuul ku hayne oo jidkan maraayaan ama musaafirki kale oo meelo kale soo dhay oo nindo ayaan yaan tabo doon iyada ma sanin salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh